بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالهل منيت إني سارو إن هسسك أتعيشين أو صومالي دا إن حساسية دواوين له أنا كوا وضع شعلنا هسسك صومالي دا ما إن شاء الله تبارك الله مركا إلي نجيس ده هسكا soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guusa ay xanuunahay maanta ay udayanina xoogaa yar bay birirsan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, we welcome soo dhawaada walaalayaashay. Dad waxaa jira youtube-yadayda xada oo facebook-gayga kor saartay youtube. Maantana rabaad culus oo aada u dheer ayaan ka gudbiyey. Is no good qole la yiraaho magacoodu muxuu ahaa mar kale ayni sheegi doonaa, laakiin wax badan baan ka hadlay. Magacdii leeyihiin I don't like it, ma ifaad. Booniskaygii buundooyinkaygaoo dhan ay gurtaan, marka is no good. Okay, aan ka soconno maanta. Walaalayaal, waxaa jirta kelmadii kasoo fakatay ayaan dhaweytoo wiil dad iigu xiga ugu yiri odaygii Axmed Cali Geelle, madaxweynihii galmudug wuxuu aaday Dubay. Kelmaddaas anaa iri anaana Facebook Live ka sheegay, waana been. Barkee dad badan oo Dubay iga soo wacayankee waxaan nihi odayg wuxuu joogaa Dubay. Marka waxaan ogahay odayg inuuna dhaqaaqin adigu qof igu ciyaaraayo ahaayo familiga anyway jasad maataa waa joogaa gaalkac yuu joogaa. Macaawadana waxaa la leeyahay daayan la hadlayay wiilashiisa staffka, marka waxay dhaheen sheekadaasaa suuqa socoto, dad gaalkacyo dhexdooda joogaa waxay ku leeyihiin madaxweynihii ma jiro, hadaa suuqa geliyaan iri ana kuwaalanaa isoo sheegayaan iri, laakiin waa joogaa Soomaaliyuu joogaa, wuxuu joogaa magaalada gaalkacyuu joogaa, xafiiska baarlamaanka ku jira. Dadkii caawa waxaa la xulhayaa wasiiradii ay iska lahayd galmudug oo dhan ayaa caawa la xulhayaa, mar dhow ku dhawaaqi doonaan anyway xulitaankii caawa ku jiraan. Wasiirada magaalada Muqdisho maaha, laakiin kuwa galmudug wasiiradu laba nooc ay kaliyiin, waad ogtiin, xildhibaanaduna laba nooc ay kaliyiin, qolana baarlamaanka shacabkii ku jirtaa, qolana waxay joogtaa gobollada. Marka saas u ogaada wasiiradii aan la xulhayaa waa jooga. Dhuuse mareeb waxaa ka dhacay waxyaalo la yaab leh oo ah Al-Shabaab ayaa waxaa la yidhi waxay ka furteen xafiis cadaalad ah. Xafiiskaas cadaaladda dadkii reer dhuuse mareeb oo dhan waxay u cararayaan xafiiskaas Al-Shabaab inay cadaalad ka helaan. Sababtu maxay tahay dadku ugu carareen inay Al-Shabaab cadaalad ka helaan? Sababtu waxay tahay oo keenaysa soo ma xasuusataan 69 nin oo laga soo diri jiray magaalada Muqdisho, Faad Yaasiin uu soo diri jiray oo ciidamada isluufta ka mid ahaa oo ah kulli Al-Shabaab ahaa. 16 xildhibaan oo ka mid ah ayuu qoorqoor ku darsado meesha ka aruursado Al-Shabaab. Ma fahantay? 16-kii baa cadaalad ka samaynaysa dhuuse mareeb. Aad iyo aad bay u cakiran tahay sheekada dhuuse mareeb, mid la geli kara maan hadda. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa oo emergency ah in geddii la dhahayay USC inay soo noqotay ay kasoo bilaaban doonto gobollada galmudug, ay soo aadi doonto ilaa jubooyinka, ilaa meel kasta, ilaa dhul hawiye ay aadi doontay finalkana lagu kulmaayo meesha le mudulood. Marka saasay u soconaysaa. Sababtu maxay tahay? Thank you ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saan u malaynayna naguma noqonin cadow Soomaaliyeed inuu ninkaasu yahay. Maantaan daraysanay Soomaalidii buu isku diray, qabiilooyinkii buu afka isku geliyey, shicibkuu isku dhaqaalihii waddanku xaday. Waa nin tuuga oona istaahilinba inaan iraaho waa madaxweynihii Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan uga cudurdaaranayaa dhibaatooyinka maanta gobolka Soomaaliya ka socda, waa wuxuu isagu lagu leeyahay. Waad xasuusataan goormaan bilaabay madaxweynaha aan iri la taliyaasha ayaa kugu xun, madaxweyne iska bedel la taliyaasha, 3 sano ku hayay, madaxweyne iska bedel la taliyaashaadi, afayanadaadu waa dad xun oo qashinquba, iska bedel. Maanta maxaa ka dhacay idaacadaha waad weydiiyeen? Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi sidaydii oo kale la taliyaashaa ku xun, oday baa soo booday soo yidhi maya saasaa qoraan war waa right, dad aan wax aqoonin oo edab iyo akhlaaq iyo waxbarasho midna aanan haysan ayaad afhayeen iyo la taliyaal ka dhigatay. Maxaad ka sugaysay Soomaaliya inay dagaal ku soo kiciyaan? Caawe habeena iiga farxad badan tahay maan arag. Ciddii Mareexaan oo la dhahayay Caldheer waa soo kaceen, good, waa sugaayay Caldheer anigu ya. Habar ciisana waa sugaayay inay soo kacaan, wallaahi billaahi iyo tallaahi waa sugaayay. You know why? Caldheera aan ku leeyahay anigu inay soo kacaan waa sugaayay. Waxaan u soo kacahay Mareexaan ol marka la isku soo qabto madaxa Mareexaan.
ninka lagu leeyahay waa dadka ugu mutacallinsan, waa dadka ugu taajiriinta ahaa, waa dadka ma aragtay wax kasta ahaa, waa dadka nabadda ka shaqeynaya. Waanin sugayay wasiiradoodii jananadoodii inay ka raadsadaan dowlad kasta oo dhalato, tii xasan sheekh, wax kastaba, anke tii farmaajo inay u seexdaan meen. Farmaajo waa cadow. Farmaajo aniga jilibka aan ka dhashay keliya maahan, qof kalen wax taraaya ma laha la yidhi. Hawiyo dhan buu afka mariyo caayo. Marka saasaad ogaanaysaa oday la yiri odayaashooda oo waxgaradka weeyaan waa oday saqajaana oo caytamay oo waxba ogeyn oo arication aan lahayn oo maala dukaadta ah waaye odayga caayayaan ku leeyahay mudulood. Maxuu ka caayayaa mudulood? Sheekh Shariif uu leeyahay waana ka islaansan yihiin dad muslimiina oo saaxi oo saafiyana waaye oo qalbi fiicanna leh wax wada cunna leh mudulood. Soo u caynahayaa mudulood oday xunoo jaahiloo noloshu ka dhacdayoo lacagta laga qaaday mudulood canshuurtooda ama lacagta hawiyey hotel ku seexday. Waryaa goormay kuu gaari lahayd inaad hotel seexato aad iskala qabato? Kuuma gaarteen, naba eba kuuma gaarteen. Tuuga madaxweynaha noo ah ayaa wuxuu ku yidhi anaa kugu biilahaya lacagta hawiyey canshuurtoodeen yaa oo dariiqyadiina ka xirtay ii seexa hotelka. Cawna Villa Soomaaliya lagu geeyey, waa lagu tusaa ninka waddanka iskale marka. Waa lagu tusaayaa waxaad raadinaysay waa shankuulo shankuuladaana lagugu dhufanaya. Mareexaanka wax lala cunana ma tihiin, mareexaanka wax lagu darsadana ma tihiin, kullina jaahilka maxamed saad baraa ka soo jeedaan kulligiin. Ilaahay naxariistii janno firdowsaasiiya dambiba haygu ahaateen. Caldeera soo noolo waa mareexaanka gobka inaad tahay anugu weligay waa ogaa. Ansi cajaladayga waxaa ka buuxa war cidda la yidhaaho Cumar Rooble xaggey ka baxeen, waa la foosoo jiliba Cumar Rooble ya tujaartii meeye, cilmigii meeye, waxgaradkii meeye, caldheere meeye. Waxaa kaloon caddaynayaa Habar Ciise waa soo booday. Habar Ciise waa dad boqortooya ogow, dadkan isku tilmaamaya waxayna ahayn oo Maxamed Siyaad Barre oo wax ka dhigay ayaa maanta madaxa dadka ka qabsaday. Saas ay tahayna waxaa laga carirahayay waa qabiil, waxaa laga carirahayay waa dagaal. War waxaa la yidhi dagaal wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinta ee habraan masaakiinta oo farmaajo qaraxa kala daalay wiil la'aan iyo gobolan iyo gabar la'aan ha dhiginina geen. Inta u harta wiilashu gobol gabar la'aan iyo wiil la'aan ha dhiginina. Maxamed Cabdulaahi ilmihiisi ma joogaan, Xasan Alqayrina ilmihiisi ma joogaan, kuwa kaloo asaga dabaqa raabanayo oo futa ku xaarayaashaana ma joogaan caruuroodii, kulli qurbahay joogaan. Waa wax qaxooti lagu soo wada koriyaa iyaka dhan oo kuwa dhalay ankee magacyo iyo waxaan islahayna isku wada dhiibeen waa naqaanaa. Marka Milla Voltan waxaan ku idhi madaxweyne waxa kaa xun afhayeenka, madaxweyne la taliyaashaadu waa dad xun, maya ayaka ma ahayn dhakala male. Hadda maanta ka aruuri, maanta ka aruuri, mareexaankii runta ahaayaa soo kacay. The reality mareexaan dadkii loo yaqaanay magaca iyo sharafta iyo gogasha mareexaan ayaa maanta hadlahaya. Caldeera hadlahaya, Habar Ciise soo kacday. Ka aruuri marka adeen ku weydiiyey qadariskaas ya. Marka taas taasaan leeyahay. USC-na waa soo noqotay saan inii sheegay, meelo badan ay mari doontaa. Al-shabaabkana horeba waad u ogeydeen 69 nin oo diyaaradda la saaro ciidamada boliiska ahaa ayaa maanta 16 oo xildhibaan ay ka dhigteen Al-shabaab oo ayaga la isdoorteen oo ayaga dhuusamreeb dhexdeeda ayaa wax laga raadinayaa. Ayadana waa la safeynayaa insha allah biidni illaahi alkariim. Marka soo dhawaada ninkii isku tilmaamayay wuxuuna ahayn oo mudulood caayayna waa hizi nafin lacagti mudulloodoo leefleefaa hoteeladu ku seexdaa lacagta mudulood. Adeer farmaajo shankuula looga saarayaa, horeyna waa inuu ku sheega waxa irfaan ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdulaahi farmaajo kursiga ku guuleysan maayo Soomaali ha noolaato. Jubooyinkana waxaan leeyahay saas u ogaada isweheeya. Mideeda kale waxaa jirta xamar oo guuxayso, aad u guuxaysa xamar oo mudulood lagu caayay xoolahoodii iyo canshuurtoodiina la cunhayo. Tawsanina waxaan idhi wariyada ragaa lagu masruufaa ee isaga ilmaadeer yihiin isku jilib yihiin ayaa hoteelada Muqdisho ku jiifa oo guryo looga dhisay oo lacagiina canshuurta Kenya guryo looga gaday. Marka waxaan ku leeyahay Kenyana waxay Soomaaliya ku leedahay ma jirto, wax ka dhexeeyana ma jirto. Andaris aantaas wax allaaley waxay isaga iyo Maxamed Cabdulaahi farmaajo ku wada hadleen noomo madaxweyne dake waa nin tuuga oo waddanka Soomaaliya qaaimay waxna kama soconayso. ECJ-na waa taallaa maxkamaddi badda, taasaana lagu kala baxaya. Wixii kale isku sheegeenna ayakay tahay, laakiin aniga Kenyatiga welcom aan leeyahay, adinkana Soomaalida welcom baad lihin. Dad walaalaa oo daris ahanahay laakiin u malayn mahayo batrool iyo biyo anigu aan leeyahay inaan Kenya u deynahay. Adna waxaad leedahay walaalahay ii deynin, sharci baana kala saarahay. Adduunyada waxaa jira international maxkamadaha dadka kala saaraya. Wixii kale ay ku heshiiyeen
oo beenta uga dhaadhiciyay oo lacagta uga cunay. Aniga aad baan ugu maxamahay, balse madaxweynaha Kenya waa nin aad u degan, laakiin inuu farmaajo wax ku darsado wuu fududaaday. Farmaajo waa nin jiran, waxna looma sheegi karo, waxna laguma darsan karo. Waa ninkay yidhi waxaan soo qabanahayaa oo warqad baan internationalka u dirhayaa, maxkamad international iyuu geynayaa. Wariyaha Axmed Madoobe dhulkii hooyadiisa iyo aabihiisa ay ku dhaleen oo la dhahayo Soomaaliya ayuu dhex taagan yahay. Nin xiraayna male, ninuu dilayna male, ninuu dhaawacayna male. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan yah aa ogol. Ninka lagu leeyahay Axmed Madoobe Soomaali oo anigu aan ku jiro oo Soomaali oo dhan oo nationa ayaa raba, adiga laguma raba laakiin farmaajo. You know why? Maalintaan kugu bilaabay iska bedel afhayeenadaadu waa tuugo. Culummada ha aaminin, culumma dadka kugu diraysaa jirto qabiilistaahe. Ninka kuu hadlahaya, ninka wax kuu sheegahaya, war be careful. Markii shalay lagu dhahayo hawiye waasaar, mashaaftan waasaar, soo maada qaadanaynin. Marka walaalkay ka aruuri maantay, I'm so sorry, adaa keenay, waxaana adaa keenay, USC-na waa taagan tahay, weligeedna ma ayna dhaqaaqin, way taagnayd ayadoo jiifta oo kaa aamusan oo il dheer wax kaaga fiirinaysa ayaad ku tumatootir. Ma sheegi kartaan, ma samayn kartaan, adinku malihidin. Marka waxaa lagaa rabaa farmaajo dadkii kaa dhaadhiciyey. Abgaal Cismaan Xamar male ayaa kala tasho markaa. Dadkii bohosho kugu riday oo ku yidhi Abgaal Cismaan male Muqdisho. Nin marti ahaan loo soo dhaweeyey asoo mayd wata ayaa la yidhi deg halkaas gabadhaydaa ku dhashoo ku keensatay. Muxuu kuugu sheekeeyey? Anaa iska leh ilaa meesha xawaadluhu degaan uu yidhi. Baladweyne, marka walaal, dadka aqligaas loo adiga wax kuu sheegahaya dee maanteena ha ku daafacaan. Waa arkaynaa maanteen. Bangalaasadii hore waa yaraanaysaa, laba ku dhacaysa markaan labo. Anaa runta kuu sheegahaya. Soomaa Soomaaliya waxaad ka abaabulaysaan dagaal. Soomaa waxaad dagaal meehan waxaad ka abaabulaysa. Waxaad Ameerika uga timid oo baasaboorka lagaaga qaaday oo maaragtay Koonfur Galbeed aad taratooraha ula kormartay oo galmudug waxaad halkaa ku samaysa. Sooma ahan inaad dagaal geliso. Farmaajo anigu waxaan jeclaan lahaa adoo nool in gacanta lagugu qabto. Waana lagugu qabanayaa farmaajo. Mel aadaysid male, adduunyada qofku soo dhaweysanaya male. Nin xun oo xun oo marshaaha tahay adiga dhan. Anaa runta kuu sheegaya. Soomaaliya baabahaad ka dhigtay. Soomaaliya cagtaad marisay. Soomaaliya waa dhacday. Tuuganimo iyo waxaad isku darsatay ma taqaanaa? Qabiil isku dirow. Fiiri, dadku waa isdacaayadeeyaan, waa la kaftamaa. Alike it cidda ma jeerta. Maxaan ku jeclaa anoo hortaagin ayaan kaftamaynaa, wada cunaynaa, wada cabaynaa, waan ku kala tagaynaa. Saasaan walaala ku nahay. Daa Soomaali ogaadeen waa sidoo kale dhabarka kaa toogan mahayo, qoortana kaa jari mahayo. Adigu cuqdada aad qabta oo ma jeerteen una qabin oo ogaadeen ou qabo oo mareexaanka kale ayna qabin oo adigu aa qabta maxay tahay oo kula laqtay oo Soomaali oo dhan maanta afka iskugu gelisay. Haddaan kuu sheegayaa madaxweyne, I'm so sorry, diinta Nabi Maxamed waa lagugu qoslahayaa, waxaadana wax ka soconahaya ma jiraan ku leeyahay. Marka mareexaan oo ninka raba inuu noolaado oo naftiisa raba oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ya oo halkaas geeyey iyo gedo, anigu waxaan ku leeyahay Axmed Madoobe isku dhiiba. Axmed Madoobe waa nin wadaniya. Axmed Madoobe Soomaaliya uu jecel yahay, san Soomaaliya u jecelnahay anagu. Axmed Madoobe wadankiisa in lagu saqajaamo ama la gurto dhaqaalihiisa ma jeclo. Yaa been lagu sheegin, yaan waxaan jirin lagaa dhaadhicinin. Axmed Madoobe Soomaali dhalada waaye, mifahmaysaa? Waa Soomaali dhalada Axmed Madoobe. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe garab ha la siiyo, Al-Shabaabka la dagaalama, galmudugna waa laga saarhayaa. Yaa keenay galmudug? Al-Shabaab ma joogin, dhusamare bay joogaan maanta. Mudug ma joogaan, laakiin dhusamare bay dhex taagan yihiin. Yaa keenay? Waxaa keenay Farmaajo iyo Fadi Yasiin iyo naagta lagu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee dhex fadhida cunugteer oo 26 jirka. Yaa keenay gabadha? Yaa qoray odaygii aan naqaanay ya oo caawa Facebook aan ka sheegi doon iyo gabadha maxaa ka dhexeeya? Se maxaa dhex maray gabadha yaasaga? Waxyaalaha guuxaya waa badan yihiin. Guuxu aad buu u badan yahay Soomaali Maxamedey. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay guuleysta ana la is-ilaaliyo. Isbeero odayaasha waxgaradka oo dhan ya in maaragtay ay gacanta ku qabtaan wadanka oo wadanka dagaal una gelin. Maxamed Cabdullaahi wuxuu rabaa wadanka inuu dagaal geliyo, Soomaaliya inayna nolosheeda soo kaabsanin. You know that? Wallaahi billaahi tallaahi wax kale ma rabo. Asaga la taliyaashiisana mar dhow kabahooday ka cararahayaan. Anaa runta inii sheegahaya meesha ay rabeen inay ku ridaan booshi ay u baahnaayeen, Maxamed Cabdullaahi booshi waa lagu riday. Qabiil Soomaaliyeed oo maanta nool oo ninkaasi uu dhaafay ama uu sharfay ma jirtaan ku leeyahay.
marka walaalayaal taasaan in leeyahay khayr allah ina siiyo facebook-ga aan mar dhow soo geli doonaa dadkii youtube-kayga xadayna waan dacweeyey arwaaq center maa la dhaha waa tuugo wallaahi waa dacweeyey aad baan dacweeyey maanta waa dacweeyey waxaan ka sugahayaa qolada youtube-ka inay ii soo jawaabto facebook-gayga isku xireen iyo kooda marka dacwad waa socota ayaguna waa fiirsan doonaan masawiradi kulli waxay qaateen oo dhan waa la galay channelkooda marka taasaad ogaanaysaa aniga youtube-kaygii nambaradii ma kacahayaan youtube-kooda nambarkoodiiyaa kacahay aniga axadayaan ka war anigu naag adres iyo magac iyo akoon lahaana oo lacag ku bixisa credit kaara taasaad ogaanaysaa soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha noolaato soomaaliya waxaan ka digahayaa soomaaliya inuuna dagaalka dambe ka dhicin soomaaliya haddaan soo kaabsanaynaa wixii naga dhintay lama xisaabin karo odayaashan wasaqiinta oo wasaqdaa oo waxaan ogaana yidhi oo intuu halkaas soo degay ninka xumaayo afku xaaraamka ahaayo mantagaayey afka iftadaba ka mantagaayey oo yidhi soomaalilan way istaahishi in la rusheeyo ninkii dhahaayey wuxuu la mid yahay odaygii mareexaan oo afhayeenka u ah maxamed cabdulaahi farmaajo oo dhahaayey ma goormay kaligood weligoodba ay maaragta go-aan gaari jireen asaa laga rabaa wixii heshiisiin jiray iyo wixii go-aanka u gaari jiray odayga xunkaa oo shilinka hawiye cuna lacagtayda u cunooyaa ninkay caynahayo waa lacag hawiye oo canshuur hawiye looga qaaday weligaa maaragta nin mareexaan oo canshuur bixinaya adigu nin mareexaan oo canshuur bixinaya maaragta adigoo raalliga ah ma jiro ma jiro anaa inii sheegahayo ma jiro nin mareexaan oo canshuur bixiya ma jiro marka ninkii aniga canshuurtii naagtii yaanyada gadayso futada qoraxda dhulka ciiddaan arkay xamar ku haysay oo hotel uu ku seexdo maxaa cabdulaahi ka dhiibahaya lacagtii shicibka ciyaalkiina ee dariiqyada daadsan yihiin maxuu ku hadlay yaa waay dadka go-aanka usoo gaari jiray iyo dadka heshiisiin jiray aad boo meel uga dhacay kelmad lagu haraayana maaha wallaahi nin profesora maanta wuxuu yidhi idaacad uu fadhiyey wuxuu yidhi odayga waa waalan yahay keliya aan dhahno hadalka oday waalan aan ka soo qaadno horey aan u dhaafno ma loo dhaafaayo ma loo dhaafaayo hadalku waa batay waxaa la caayey odaygii weynaa ee la caayey mahdi alkimaad muxuu ahaa madaxweynihii hore oo meel ku labada sano haystay muxuu ahaa magaciisii cali mahdi waxaa la caayey maxaa la yidhaahaa ninka la leeyahay sheekh shariif waxaa la caayey xasan sheekh maxamuud muxuu yahay odayga uneducationka oo maskaxdu ka dhimatay soo caano geel u cabaayey waayo u caynaya ragga madaxda yaa waay wixii mudulood wax u qaban jiray yaa waay raggii heshiisiin jiray mudulood aad bau edab daran yahay farmaajo waa ku dheereeyey laakiin naclatulla caleyg waxaan leeyahay hawiyaha canshuurta bixiyaan leeyahay wallaahi naclad baa in ku dhacaysa xoolihiina la qaataa xoolihiina maaragta lagu tuntaa waana lagu caynahaya adu hawiyaa meesha ka kac shirinkaada canshuurta jeebka gasho mar dhow calmaadi waa hadlahayaa canshuurta aad bixinaysaan ikan stop stop dhaqaalihii horaan rabnaa inaan farmaajo kula xisaabtanne salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu